كتصالة قاعدة نمكا سينين أبا اللهين نكا يعقوب سياد سالوغ غلي كتصالة قاعدة لاس عانو دو حكي ترى لاس عانو دو كتشوغان إناني أبا اللهين نكا يعقوب سياد دو حكو دعي أفري غاري مول كيبا چر مرخلقين قاعدتي إلا توريه يكو تصالة قاعدة وارغي وها اللي تريوي وارغي دفاعي تريوي رغي أنكو علو نيوي قبل كالصولين وصوبان لكن بدي أسنا لها كمد ماها هبيني ما لا سيسنيوي كوي كان لو حلو سبيبا دي كشاكين لكن مقال كمان دير غارسيا اد بد ما سنتين بل يعقوب ان يرود دغيسه نورت يعقوب وحالي سيدي وحب دعين بل وفا فاهي وعف ما تقبا وحب ما قبا هدا ايدي شيكو الحمد لله رب العالمين لاي بايب بوغني شقا كسو بحي هلكا سان غاري كوبا كنتي لايف با هلكا كغل تيك توكا كوني تدو بوغدا سومالي داوينيساي هلكا سان دود سيغه جيري هلكا سان فكركي اي قديديده كو دولينيو ايدكو تقانا يعقوب او كشقيو نيس قرقريو ماها منافق ما هي ومدرس كدرة حتى نين كان يكو أسؤال يكسدي حتى نين كان لي يعقوب كعليا قلت أنا هنا جراد بان هاي جراد يعقوب جراد سوماريات باه جراد جود أي بشر دارود باه إسقو ما بعها بجراد جود أي بلد دارود معها إسقو وبحر السماء كليا أما عرر السماء أما كل ما شان كعر كليا ويا جراد غير خلو جراد ويا أدارودا ما شفته هل كان أنا كعدين السومال أنا وشيء intooda badan way jiraan ma oran karo laakiin ninka garaadka la yiraahdo garaad dagaalka waa nin ciyaar xafad weey waxa wada dhageysanayaa codkiisa sii deynaya yaquub siyaad oo aan ninkii xalay la dilay isaga markaan dhageysano waynu falanqeynaynaa nimankan iyo sidii bilaa abaalka u yihiin yaquubna wuxuu ka mid ahaa ragii oo hadli jiray ee miidiyaha u qaabilsanaa xilligi dagaalka ay ugu jireen laascaanood maxay ahayd in khawaarij soo gashay rag kale oo fara badan baa ka hadlaya iyaguna maxay ahayd in abaal u galay laakiin abaal ma qoraan baragan waxa laga soo siiyay cumaan waxa loo soo siiyay wiilasha bahar sanay dhaawaca inuu ku daaweeyo ana lagu soo weeraray nareebu jooga khamrigu ku cabaa laasa aan ma tagi karo ismada kale ee hartiyad baa la xisaabtay aan leeyahay lacagti waagi 6 milyan ah soo qaaday lacagti baa la dhuumanaya horta ninku waa ninkaas ku isaga u hiilinay waxaan leeyahay wari aanu 100 laanahay afna waa ka hadlay gacan waa ka hadlay hadda kadib ina afiye gacan ninkii la soo aada labadaba isaga fil alxamdulillaahi rabbil caalamiin beelow ma ahi nin wuxuu diida diida wuxuu ogolaa ogol yahay ummada ka qarinba ninkan wax kale aniga iguma haysto wax kale aniga ima soo weerarin waxa weeye beesha ogaadeen iyo hawiye ilaahay salaamu alayhi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulantaha boor waxii sabada soo dhawaada mar kale waxaanu ka hadlanaa barnaamijkeena ku qaadan dhiganaa ninkii xalay jarmalka lagu dilay ee lagu magacaabay yaquub siyaad waxa dalka jarmalka shirqoon lagu dilay yaquub siyaad oo ka soo jeeda beesha ciise maxamuud ciise ruush ee matertan yaa dilay sidee loo dilay ninkaas waxa dilay niman hartiya waliba dhulbahanta ayaa dilay waliba bahabarsame qolada la yiraahdo baa dilay oo isagu magac kale u bixiyo cararsame u bixiyey wuxuu ahaa nin wariya oo aad u afdheer buu ahaa oo miidiyaha facebook iyo meelahaas aad uga hadla wuxuu ku jiray dadkii difaacayay ninkaasi in badan buu la halgamay reerka la yidhaahdo dhulbahante afkooduu ku hadlay khaatimuu ku hadlay waxaanu ku hadlay wuu gadaboobay iyaguu gadaboobay laakiin xalay maxaa dhacay dalka jarmalka luuq baa loo galay isagoo waa tagsiile isagoo shaqada kasoo baxay markaas ayaa waxaa luuq u galay gurigiisa markuu baarkiga gaariga dhigay life buu ku jiray markaa ayaa waxaa meel yaroo luuqa u galay afar nin iyo laba nin oo kale oo dhinaca kale iyaguna galay kabacdina jihada ka luntay mataayir baa qirxay baa ka dhacday nimanka khaatuba iyo waxaa isku sheegay maamulka iyo firdhiye iyo kala dagaalku abaal mara markaa ku leeyahay hadalkayga waxba ka jira niman kale iyaguna waa hadli jiray baa jiray wax dhinaca miidiyaha u qaabilsanaa marar badan aan ka hadlay oo mid la oran jiray balwaan cabdillaahi balwaan waxnu caas la oran jiray oo ahaa hawiye mid kale oo majeerteena oo la yidhaahdo ayuub ayaa waa hadli jiray dhammaan baragaasi ma aha dhulbahante laakiin waxay naftooda u hureen xilliga dagaalada socdeen laascaanood afkooda ayayna ku hadlayeen waxay sameeyeen mataqaanaa markaa abaalmarintoodu waxay noqotay mid cabdillaahi balwaan la yidhaahdo oo marar fara badan aan karbaashay facebooka oo u hadla maxay ahayd laascaanood oo iska dhigan inuu hadla laascaanood ayaa waxaa lagu soo qorayo abaalmarin looga dhigay kabaha dacaska suuliga lagu galo kii kale ayuub waxay ku sameeyeen mataqaanaa isagana kabtan ayuub ka yidhaahdaan waxay ku sameeyeen surwaalo tv sa lagu soo qoro hoosta laga xidho
سروال تشيبس هوست لا غي خدو كو غاغابنا دبا غابكا اي اسغنا لو قوراي وخي لو قورقوراي ددكا رحمير فيي با قوتي نيمان كان عيبتا ويلي دا وحنا نو دوشا كساري ما ارو عندنا معايو نيمانكاسي ابال مال مركا الله هي وارون انت انا نو كو اركي بادي شيغي اوغالكيغا لكن عندنا نو معايو نكرا دبارو سو نوقدي يعقوب سياد او ان نكي خالاي لو ديلي جرملكا waxaa dilay nimanka soo jeeda beesha dhulba beesha harti gaar ahaan dhulba hante yaquub siyaad oo hadda hadlay ayaa wuxuu sheegay in nimankaasi uu soo diray ninka la yiraahdo galad dagaalka ee aynu naqaano garaad jaamac garaad cali inuu soo diray buu sheegay muqaalka waxaan doonayaa asxaabay inaad like tala dhacdaan subscribe tana ku fogaysan waad baasantiin asxaabtayda halka ku xidhanay in badan baa waxa idinku yiraahdo haddaba nimankan la yiraahdo hartiga gaar ahaan dhulba hante ee dalku naga dhaxeeya abaal badan ma laha waana sababaynaya markastan waxay ku jiraan nimankaas niman abaal loo galama cidda abaalka u gashaan ugu diray yihiin tusaale fudud baan siinaya ragii miidiyaha ugu jiray oo hadli jiray waxa kamida ninka yaquub siyaad nimka ka hadlayne ninka yaquub siyaad ayaa kamid aha yaquub siyaad wuxuu godo u galay inuu afkooda ku hadlo xilligi dagaalada la saanood aad buu difaaci jiray reer Soomaaliland gaf badan buu ka galay gudub baan u nagaga jiraa marar fara badanna miidiyaha waan iska weeraray ninkaas Facebook dhinaca Facebook marka laga tagay Yaquub waxa jira rag kale oo fara badan oo afkooda ku hadlayo wariyaal ah caara qaarkood caan yihiin oo ka mid yahay ninka la yiraahdo Captain Ayub oo isaguna ma jeerteera waxa kale oo ku jiray ninka la yiraahdo isagana Cabdullaahi Balwaan Hawiye raggaas oo dhan waxay u godoboobeen oo dagaalkii la saanood ka soo horjeeday Soomaaliland waxay ku hadlayeen afka dhulbahante waxay u hadlayeen Khatoum SSC iyo Hiil Harti iyo Khawaarij iyo waxaan la garanayn waxa la wixii huwantii baa hadlayeen hadaba abaalkoodii maxay ka dhigeen ragaas waxay ka dhigeen ka Cabdullaahi Balwaan la yiraahdo ku bilaabaya horta waxaan ku bilaabayaa ninka la yiraahdo Yaquub Siyaad Yaquub Siyaad horta waa taksiile waa nin taksiila taksi buu ku shaqeeyaa marna baraha bulshada ka shaqeysta Facebook buu leeyahay YouTube marka live kana wuxuu kasoo galaa TikTok isagoo markaas tagsigi soo dhigay shaqadiisana waa tagsiile isagoo markaa tagsigi soo dhigay oo gurigiisa baarkiisa galay ayaa luuqa loo sii galay gaariga markuu kasoo dhigayna waa lagu bilaabay waa la dilay ilaa lixni bas ugu tagay si xun baan loo dilay hal la dilay intaasoo lagama tagine raggaas rag xayiraamina bay ahayn wax baan haysan waxyaabaha ceebta dhacday waxa kamid ah waxay ka qaateen furihii gaariga waxay ka qaateen moobilka uu live kaga jiray live ugu jiray markaa waan idileen sida uu sheegayna wax raggan u soo diray ninka la yiraahdo garaad gira dagaalka ilaahay bay inagu ogeeyay sababta loo dilay ee uu sheegay afkiisa ka sheegay waxa ay ahayd in ninka garaadka ee la yiraahdo galad dagaalka uu maalin dhexdeeda ka hadlay waxna ka sheegay isla markaana ninkaas uu soo diray rag isaga dila jarmal koorta saad moodsan maaha arintan ay weesii soconaysaa ma dhamaanayso sidaa kuma dhamaanayso yaquubna wuxuu ka soo jeedaa qoyska dani deri halka siyaasadda markaa ka bilaabantay waxa halka ay markaa toos ugu dhici doona waxan khaatiba ay yiraahdaan ee garaadada hoggaamiyaan ee maxay haydeen magaalada Lascaanood iyo kuwa kale maamulka majirteed ayaa hadda siyaasad ahaan isku dhici doona sababtuna wax kale maaha ninkan wuxuu ahaa nin aad u afdheer nin iyaga difaacu ahaa nin wuxuu ahaa u hadla nin wuxuu ahaa reerkiisu uu ka soo jeeda Ciise Maxamuud ay qadariyaan ima kara waxa uu mucaarad ku ahaaba markan u dambeeyay ninkan madaxweynaha ee maxaa la yiraahdaa Deni ayuu mucaarad ku ahaa Saciid Deni marka waxa weeyaan arrintaasi ka bilaabatay qurbaha inay dadka ku baadhaan qoladaasi magaca lehi ma istaagiso ninka mawlkiisi la qaatay ee free gaariga laga qaatay ee maanta la dilay ee intaasoo nin gacan saartay isaguna wuu aarsanaya xilliyaa ku jira nin raga oo la dilay isna wuu aarsanaya waa la hubaa taasina waxay keenaysaa kala fogaansho dhinaca siyaasadda innaga siyaasadda xagga siyaasadda aynu gubaysay nimankaasi ha isku dhacaan nimankaasi oo laascaanood ha soo noqoto marka horeba khalad bay dalkooda maxay haydeen uga caasiyoobeene ha soo laabtaan ta kale labaad inta aynu ku daray waxa weeye ninkan garaadka laftiisa waxyaabaha uu ninkan sheegay waxba ka jira waxaan intaa ku sii darayaa hal qodob maanta waxaa dhintay yarkii la odhan jiray muxuu ahaayey yarkii maanta waxaa dhintay yarkii dhulbahantay la odhan jiray maaxyare allahuna xariistee tacsiibaan u dirayaa wuxuu ahaa yar yarka maskaxda laga bedelay
هذا ما أنت هو إنه هو سيء وحيا بقى ذنبك هاللي تري شعب كريس وبال أنا وسكع فيه يكا مرة بضن بان أرك تري سوى حيا بقى ذنبك هاللي ومسك حدا لغي قبصدي وقرادد يدقن بهذا دقن كل شو بين وحيا دث كل شو بترين عن جلدي أي كل شو بين بوها دري الله أبو دنت عافي ما دره دنت واروح أنا دين شيء يجروا من لاس عنود من بري أورن مركب مقدس الله جت وعاف ما تكون حلوي بعد ما قال لها رجيسة يركاسي ما أنت لم تجاني قيس كيسة أنا وقت عشرة ذينية يركاسي نختار لها أنت خد عليه واحد بضي جرات كاب بضي جرات جرات ضيالك أيا بضي نخاطير تهر جيسة أي أي والد كيس كوكو سن لهاي لكني كدت كي كلا جي الشعب في أسكرته ودي كنت دري أصدح بقولك كنا قف ما أنت أيوك بركة عين يتوه بيقو حوتي ده كجيت لعن إكينيا أيوك بلا بريا والدين تيجي جناح كعروت ده حب برنس وانك هاجل الدجال كوي وحلا وح وهايو يمل وده أنا متشت أدم وروح معه يركاس يقول سكيس سنة ولا دم غري ياي وحلا يا هاي سمري إيمان الله هيدك السي سديد يتوه كي مليرة أشي كجيت تينا بين بين نقرية ويا يركاس أي بتبادل لهين سديد يتوه كي مليرة ونختار هندي أيجين لهين قبيل كنا وحما ترى قبيلكو وحما ترى قبيل خاص ما تكون رستين وهل دق مدقن وانا ميل له حماك سوقلين او ذا قاتشون اي محاين اختر قيان يجي با قاتشو بختي يجي با بختي اي وضد كي وحوية علاشا وضا حرم ناقا حمي بارك كو حدان الى هاي نبتا اي نكا سارا انو مالاني هاي بمالي ندعي دل كي نينو البابلي سوا اي دي فريي نسكا صلابت او قلوي كان ناقا أنا جاي سنين أدل كينو كوسو لابتو كاريس كله ده إسكت نكتة، إلماذا ريال كاريس كله إسكت نكتة، أنا جاي هاي صورة نين نسا قايد الله الله يه، من دنتي نكه الله يبانا، هباني ما الله دنتي نكه الله، لجوي الله يدكو هاي أنا وكه الله، مركا وحوي وارد الناس تحيينا يا جماعة حمان، نكاي يعقوب زيادة رنتي سهر ما يسو، سيدا كم وقت هذا الكيس روان الأرسنية، إن الفان وقتنا ونعكر تاي وحوي أن المشرتين